ugu dambeeyay waxa soo baxay ee ayaa waaliya oo gubi ahaanba kugu furayo argagax markaad aragto shaqada waalida ay qabanayaan hadaba wali ma isweydiisay maxaa dhacay hadeen ee ay u adeegsado video editingka adigoo adeegsanaya CapCut soo kalena waad u adeegsan kartaa applicationada kale loogu talagalay video editingka hadaba maxaan ugu doortay CapCut applicationada waayo CapCut anigu aad ayaan u jecelahay maadaama khabiir ku ahayd kama been ba saaxiibayaal haddii aad u baahantay barashada video editingka adigoo adeegsanaya mobilkaaga kaliya waxaan ku diyaarinay koorsooyin waaliya fadlan nagala soo xiriir numberada description-ka yaala sidoo kalena saddex qof oo idin kamid ayaan siin doonaa koorso free ah markaas subscribe saar comment-ina ka bix muuqaalka nasiibaan muuqaalkan waxaan ku sharaxi doonaa dhowr siyaabood oo ay kugu fududeeynayo shaqada video editingkaaga si waqti badan una kaaga bixin shaqo badan aad u qabato saad lacag badan uga samayso kulligood ku fahmaya lacag barabtaay marka rabno inuu AI naga caawiyo video editingka marka koobaad waxaan isla sameyn doonaa sidee ayuu noogu sameyn lahaa caption Soomaaliya marka koobaad waxaan adeegsan doonaa computerka mar labaadkana waxaan adeegsan doonaa mobilka marka ugu horeysa muuqaalkan isla fiirin doonaa caption kale maanta arday baa tihiin laakiin ardaynimadiinu wixii ugu weynaa inaad jaahil ka noqotaa waa mid musiibo ah marka koobaad waxaan sameyn doonaa inaan markaas soo furano Gemini inaan soo furano waxaan tagi doonaa muuqaalkii ama codkii aad adigu haysatay cod waad haysan kartaa oo gelin kartaa soo kalena muuqaal waad gelin kartaa hadda muuqaalkan Sheekh Mustafa ayaan markaa gelin doonaa meesha waxaan ku bestigareyn doonaa meesha waa promptigan waxaan ku soo dhigi doonaa qaybta description-ka ama haddii aad comment ku soo qorto promptiga markaas aan kugu soo dhigo halkan ayaan markaa oran doonaa submit oo waxaan sugi doonaa inta uu ii sameeyo markaa caption-ka Soomaaliga markaa halkan waxaad aragtaa inuu ii sameeyay caption-kii Soomaaliga wali waxa uu ii soo dhigay markaa code ayuu ii soo qoray code kan baan u bedeli doonaa markaa file loo yaqaano SRT markaa saan ugu bedelo SRT marka koobaad copy baan oran doonaa mar labaadka haddii aad computer haysato notepad-kaaga soo furanaysaa markaa halkan ayaan markaa iyadna ku bestigareyn doonaa markaa waxaan soo koobiyeysanay oo dhammaan wixii halkan lagu siiyay halkan ayaan keensanay markaa saan file str uga dhigno file baan tagi doonaa kadibna save baan tagi doonaa markaan save tagno halkan waxaan ka sii dooran doonaa markaa save as tape waxaan ka sii dooran doonaa all file baan ka sii dooran doonaa halkan waxaan ku qori doonaa markaa magacaan u bixinayna waxa weeyaan waa test.srt muhiimadu waa inaad ka tagin srt-ga markaa waan save gareyn doonaa hadda waxaan haysanaa markaa file srt markaa waxaan imaan doonaa CapCut deyn ma imaan doonaa waxaan tagi doonaa meesha ku qoran tahay captions ila soco captions markaan tagno add caption baan tagi doonaa waxaan ka sii dooran doonaa import file baan tagi doonaa kadibna waxaan sii dooran doonaa markaa file srt-ga soo samaysanay maanta ee ku qornay test.srt open baan oran doonaa markaan open idhaahdo halkan ayuu noo soo geliyaa kadibna kaliya balaastaas ay naga xigtaa inaan soo gelino halkan waxa kugu qoran dhammaan waxa uu sheekhu ku hadlay oo af Soomaali ah oo word by word ah sidoo edit gareysa markaa halkan apply to all ayaad furan doontaa kadib waxaad fartad ka bedeli doontaa oo hadda aan waxaan ka soo dhigan doonaa fartaan jecelahay markaa fartaas aan ka soo dhigan doonaa markaan ka soo dhigto xarafka ugu horeeya waan weyneyn doonaa markaa title-kiisa waan ka soo dhigi doonaa soo kalena fartaan soo weyneyn doonaa markaan soo waaweynaysiiyo waxaan tagi doonaa meesha ku qoran tahay shadow baan tagi doonaa shadow baan ku furi doonaa isagana waxoogaa yar ayaan soo gaabin doonaa shadowga apply to all-kii waan ka qaadi doonaa markaa okay codku waxuu ka bilaabmayaa dhinacaas ayuu ka bilaabmayaa markaa dhinacaas ayaan mid kasta ku bestigareyn doonaa markaa arday baa tihiinna waan soo qaadi doonaa iyadna markaa waxaan tusiyaa uun xabadda koobaad saa loo sameynaya markaa waxaad sameyn doontaa ardaydaas inaad farta soo bedesho markaa midabkan waxaa kasoo dhigi doontaa midab huruuda markaa kadib iyadoo waxaa raacin doontaa waxoogaa oo galow ah baa raacin doontaa galowgaas ayaa raacin doontaa markaa baatihiina waan soo qaadi doonaa oo halkan ayaan soo hoos dhigi doonaa iyadna markaa maanta arday baa tihiin sidaa quruxda badan leh ayuu markaa inoogu soo baxay markaa okay saaxiibayaal marka koobaad waxaan tagi doonaa Play Store-keena tagi doonaa markaan Play Store-keena tagno waxaan ku qori doonaa markaa srt file maker baan ku qori doonaa marka waxaan la soo degi doonaa kan sare dhinacan kaaga muuqda ayaan la soo degi doonaa kaasaan hadda ku calaamadiyay marka kaa la soo degno waan ka soo bixi doonaa waxaan tagi doonaa Gemini-geeni labada akoon oo adigu waa isku Gmail ataa ku wada isticmaalaa waa sax haddii kalena promptiga ma soo qaadanaysaa aniga isku Gmail baan ku isticmaalayaa waxaan tagi doonaa markaa kii u dambeeyay waa kan waan soo koobiyin doonaa markaa file srt-gii waan soo koobiyin doonaa markaan soo koobiyeeyo waxaan imaan doonaa markaa file-keeni aan hadda samaystay ee ahaa srt-gii markaa file maker-kii
ayaan ku dhufan doonaa markaan ku dhufto wixii keeni doonaa marka dhinaca buu keeni doonaa waxaan ka sii tagi doonaa meesha ku qoran tahay create baan ka sii tagi doonaa create ayaan ku dhufan doonaa markaan create ku dhufto halkan ayaan markaa tagi doonaa add subtitle ay ku qoran tahay add subtitle ka markaan ku dhufto halkan ayaad markaa ku basti gareyn doontaa srt file-kaagii markaa srt file-kaaga ku basti gareeyay kadibna waxaan sameyn doonaa inaan tago dhinacan ayaan tagi doonaa kadibna okay ayaan leeyahay hadda waxaad aragtaa in srt-ga file-kii soo galay halkan ayaan ku dhufan doonaa ay ku qoran tahay markaa calaamada dhowrka oo kale markaan halkaa ku dhufto halkan ayaan bixin doonaa imka kale test baan ku qori doonaa .srt hadii jira ka ilaawan srt-ga save ayaad oran doontaa markaad save garayso hadda waxaad isleegi doonaa faylku dhinacuu kuu galay ama dhinaceed ka heli lahayd faylka markaa waxaad aragtaa markaan halkan nimanay in halkan uu noogu qoran yahay test.srt baa noogu qoran kadib saddexda dhibcood baan ku tegi doonaa markaa saddexda dhibcood tago waxaad kasii dooran doontaa copy to file markaa لازم وينت garanayso folderada kamid ah oo hadhow aad si toos u booqan kartid folderkan A3 ayaa markaa aan ku shubanaya okay halkan ayaan ku dhufan doonaa meesha ku qorantay bast ayaan ku basti gareyn doonaa kadib halka waxa noo soo galay saad aragtaan markaa test.srt bay noo soo galay sidii baan kabkaada soo geliyaa kabkaada ayaan soo furayaa kabkaadi baan tegayaa kabkaadi markaan soo furo sheekh ayaan dooranayaa markaa sheekh Mustafa doorto waa iska soo xidhay codkiisa kadib waa halka ugu muhiimsan dhinaca la soco captionis baan tegayaa captionis markaan tago waxaan ka sii dooranayaa markaa halkan ay ku qoran tahay import caption markaa caption soo geli halkan ayaan ku dhufan doonaa markaan halkan ku dhufto ani automatically waxa uu geeyay markaa faylkeeni laakiin hadda markaan saa iskula eegno faylkii aan ku soo dhex darnay markaa farta srt-ga waa A3 buu ahaa A3 markaan tagno halkan ayaan ugu tagi doonaa markaa test srt markaa waxoogaa baan sugi doonaa waa kan inoo soo galay markaa captionkii waa kan inoo soo galay okay saaxiibayaal optionka labaad oo aad naga caawinaya marka inaan ku sameyno waxa weeyaan inuu inoo sameeyo number counting badanaa waxaad aragtaa in youtuberadu waaweyn masterpiece oo kale isagoo isticmaalaya number counting ama tiro lacag ah oo xad ka baxa isagoo sameynaya markaa saad aragteen number counting-kaas ayuu inoo sameynayaa sideen hadda ugu sameyn lahaa markaa ayaga waxaan tegi doonaa markaa Gemini markaan tagno promptigan ayaan ku basti gareyn doonaa markaa haddaad u baahan tahay in ka badan 1 ilaa 100 halkan ayaad ka bedeli doontaa markaa tirada haddaad doonaysaa 300 oo kale ama 400 oo kale rabto haddaad 20,000 oo kale rabto halkan ayaad ka bedelaysaa laakiin nagu tusaale waxaan ku bixinaa waa inuu noo soo saaro 1 ilaa 100 markaa okay waan u diri doonaa 1 ilaa 100 kaas inuu soo saaro markaa number counting-ka waan sugi doonaa markaa natiijada okay natiijadu inoo dhameeyo waxaad aragtaa in halkan uu noo soo saaray 1 ilaa 100 markaa kadibna copy ayaan odhan doonaa waxaan ku basti gareyn doonaa markaa meeshani hore notepad-keeni waan ku basti gareyno file baan tegi doonaa waxaan kasii dooran doonaa save ama Ctrl+S halkan all baan kasii dooran doonaa halkan kalena waxaan ku qori doonaa markaa number C baan raacin doonaa suuqa kale noogu duwanaado .srt baan raacin doonaa kadib kabkaadeen waa imaan doonaa markaan kabkaadeen imaano waxaan soo qaadan doonaa background-kan cad kadibna waxaan tegi doonaa meesha ka qoran tahay caption add caption baan tegi doonaa file baan kasii tegi doonaa number counting ayaa markaa kasii dooran doonaa ama number sidaasaan kasii dooran doonaa numberkeeni ahaa markaa waan soo gelin doonaa markaa se waxaan ku haysanaa markaa dhammaan 1 ilaa 100 waxaan tegi doonaa inaan madow kasoo dhigno halkan ayaan tegi doonaa farta waxaan kasoo dhigi doonaa taa jeceshahay sidoo kalena waxaan doonaynaa soo weynaysiiyo farta oo markaa dhinacan aan keeno dhexda markaa aan keeno markaan dhexda saa u keeno waxaan sameyn doonaa markaa inaan isku qabto alt iyo G ama right click intaan ku dhufto ayaan sameyn doonaa create compound clip markaa compound clip wuxuu iga caawinayaa inaan dhammaantood hal mar aan markaa ku sameeyo markaa speedka aan dedejiyo markaa so inoogu noqoto mid markaa aad u speed sareysa okay imkaan fiirin doonaa saad aragtaan speedkiisa zaaid buu sareeyaa number counting uu shaqeynaya markaa hadaad number badan u baahan tahay halkaas aad ku kordhinaysaa si aad hadhow ugu isticmaasho markaa number counting-kaaga ama editing-kaaga halkaas saaxiib yaal ku eegay muuqaalkeenu haddaad ka heshaan muuqaalkan oo kale waan kasoo sameyn doonaa AI-ga welibana isagoo si caadi kuugu sameynay markaa dhinaca commentiga noogu reeb faaladaada waxaan ilaaw inaan siin doono 3 qof idinkeedii kamid ah course free ah
وسيدا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.